كان هرمانتي سنة وحال لغة شقي كرا هدي نمك سؤال لغدان هرمان لغة مشقي كرا وتقانيني ديجانا نبض هاي ما وهرمان لغة شقي كرا ومايا أدي على دم سنتين واحد قشين والي ديقانا واحد قدينا والله يقانا وعربنا إن الديار قروبه شباب حمر أحب الله صوب اللابي ماشي سيس عدنا ودكتين أنت لما إنان إسلام ماسترنا ربنا بوشاس وأتنود هاي وحد لما إنان إسلام ماسترنا الربا سيدا دو ديار قروبه واتكم هاد سنتين هذا علاس كشال أديك خسارة دور الكاسارة أديكنا ما لنا سنة يسوي نبكي أديك هاي شلي أول الكاهاي deegaan kale walaalihiinay wali culayska ku hayaan 16 sano ay dadka ay umadan ku hayeen oo waxbarasho u diideen oo caafimaad u diideen oo biyo u diideen oo nolol dhan ay u diideen bilna badar ay ka qaadayeen bilna xoolo ay ka qaadayeen bilna lacag ay qoysas u saareen waad ogtiin 8 bilad ma laga nasano yaa waxay dhaybshay yaa waxay waxa waxay waaba aragteen waxaan rabnaa sadaqa iyo sakan ninkay ku kacday idinka taqaaniin deegaankan dadka degana waa la yaqaan waa dad aan u diine cid ay ku cadaad siinaysay laakiin ma naafkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka uu raay ama asuu iyo gala moorada neefka uu raay qaato inuu dib dambe u dhicana la idin ka rabaa soo dir ku yiraahdo waxa uu sheegayna aad aqaanin deegaanada wadagtiina deegaan diin ku tilmaamay ahayna shay tabaki sare la soo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimas ilmo sabcinaayo oo wax bartay ma jiraan waxbarashadii ma diideen nolosha ma diideen laakiin ilaahay idinkiis cadawgaas isaga dulqaad la waayay diyaar garowgiina waad ku mahadsantiin waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhiman dhammaystirkooda waxaad u baahan tihiin waa helaysiin hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay intaba waa la helayaa walaalihii waxay qabeen inaan la qabtiin oon horuu socon aan ku deegaanka stoon tagno haddaan biriga tagno meesha la yiraahdo runurgood xoog xoolaad soo kordhay maragaad ka tihiin dad wax galaa naga jira meesha iyaga laakiin jibaal kastoon ka bixilo waa sii yaraanayaan waa sii aruuraa xooggoodana waa aruuraa xoolahoodana waa aruuraayaan dadkaan ay ku dul noolaayeen sida shirinta ay ku dul noolaayeen laakiin maanta kadib ku dul noolaamayn ilaahay idinkiis waxaa la idinka rabaa saad u diyaar garowdeen waa mahadsantiin inaan wixii dhiman dhisan dhammaystirno shabaab iska laga qaada dadkaan maaqbasheen maaqbasheen aad iyo aad u mahadsantiin بشار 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 شركة إزجارسين تسومتل أو سوكر ديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبة نص دولار أو هل هل دبيع شن جي بي أو أي لسو عطو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبة هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلام عميل كشوبة لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبة شن دولار أو هل سد دحية تبان جي بي إيه بر أو أي لسعة لح بقوله دقيقة إلا هو بقوله فرين قرآن لذا sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 100 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo